محمد سليمان وينه وزيركي هوري وزارد ورشدها سومالي لانو ورئيسي غارة مقالدة هرقيسة كسينة يهي تلافيشة كيسار ايا مركي يقول رئيسي وحاوكا هادلاي سيدا وواركو قد ديماني تيشالاي هايدو مقعابي مدحوينها دولد فدرالكا سوماليا محمد عبدالله فرماتشو قد داسي ودولد سوماليا ومتالي دون تاوضا هادلادا ودحيا سومالي لاني يا سوماليا عريتاسي وحا يا حايد عريلا لي يا aan iyadoo aynu garanayno oo ka warheyno beenta iyo warwareega iyo xiyaamada iyo magaranaysa karaamada darada dawladda fadhiidka ah ee gacan ku rimiska ah ee xamar ka talisa aan arintaas waxa aan hubaa inay ku timid ciriiri ay saartay beesha caalamka oo markii uu 20 jeer ka baxay in shir la wada galo oo la wada hadlo oo ay ugu dambeysay arintii Nairobi ee sida ajeebka u dhacday ee intuu rag soo magacaabay oo soo diray oo diyaar soo saaray ee xamar yimaadeen ee hoggaalka galeen 8 subaxnimada uu yiri aan gelimayno arintaas waxay ku timid xiriiri halka ka yimid hase ahaatee waxa kale ee ajeebka ee meesha ku jira waxa weeye farmaaca wuxuu ka hadlayaa walaalnimo iyo qarannimo iyo midnimo ayuu ka hadlayaa oo aanu haba yaraatay ehel u ahayn haba yaraatay kuna abtirsan ko محمد سليمان وينه وزير كوري وزارة ورشدها سومالي لان ايا ايا اندرهكو تلمامي ان قد داسي ومقعابا مدحوينها سوماليا وحانوش اغي ان قد داسي ومقعابا مدحوينها سوماليا اي كتران حبناها ايباهان كسو تشيدا سومالي لان اساقو قيسا كلانا مدحوينها سومالي لان موسى بيحي عبدي فرينو دراي وحانا كميدها هذا لديسي رقانو ليه واسو مقعابا وحاكو تيرا صدحنن او اح رقي ka geystay dhagarta dalka Soomaaliya wax weeye waa ninka la yiraahdo Cabdiraxmaan Malaysia iyo ina Jaamac Jangali iyo Ahmed Jaamac Muuse oo aan la yaabay Ahmed Jaamac inuu waxa soo kala galo waxay ahaayeen dawladdiiba u shaqeyn jireen haddii aan la ku rooyahay dhagar qabihii kaanka isku sheegi jiray ayay saddexaas u shaqeyn jireen waxa ka sii daran waxa laba kamid ah waxay u dhashay Soomaaliland marka arintaasi waxay noqotay arin la yaab leh oo aan haba yaraatay waxba ka soconaynin farmaajo Soomaaliland waan cun qabtay oo waan cun qabtaynaya oo dikadoodayaan maraakiib tagin oo airport-koodayaan cid ka tagin oo maxay halka u tagen ninkii lahaa ayaa maanta intu halka soo fadhiistay wuxuu ka hadlayaa walaalnimo iyo midnimo iyo uu ka hadlayaa ilaahay baa dadka laayay gaajay si buu isiri ilaahay baa dadka arsaaqda sabixiya ajib kale oo nacasnimada kale ku hadlay wax kamid ah goodland way joogtaa shirkadeen dekadda berber joogtaa ee ay maamulad ku leedahay kama hadlo ninka jooga goodland chaynu tiray heshiisana soo galay muu oran kama daba tegin cid kama daba dirin kama hadlin waxyaabaha soo kale wax asalka barnaamij lagu wada hadli karo ama la isugu iman karo ama dad ku heshi karo maaha laakiin si xaqiiqda meesha taalla wax weeye ciriiri baa la saaray ninkan ciriiri baa yaa kaga yimid adduunyada iyo meesha caalamka sidaa daraaddeed wuxuu doonayaa meel uu ka baxabo doori waxaan uu soo dhoobdhoobay oo leeyahay waa magacaabayna wuxuu uu doonayaa inuu ku iibsado ciriirka la saaray oo uu yiraahdo waxaan magacaabay maxamed cumar daariq star tv hargeysa